السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته سيئتهين مرونتهين مئيفي عنتهين يوتيوب شنال كيكو كسود أواذا مقعيقا منا واي منك منكينا واي حشونينا أوكي وسود أواذا منك سبسكرايب نيكو إفتا لايك نيكو سارة فيديو غانيتي هديكاشن على كل حال خار أو إنك نقمت إه أيا إيكسو عصادين إنا أو فيديو أو سكين كير oniso digo mfamtin antan sasa samayna makeup ka sida oo an iska gtitro anitusa iyo skin care keega an skin care keega sayda sufudad yahay mfamtin dadka kal amal ma ihi oo xbadan ala badan mesh u yahay wa bobsi yani mahayale halas dhan tabar muhay tan koobanka bilaaba waxa waaye hay taak ma soo diyaarsan be okay akhyaarta koobanka bilaaba ani timaha badnaa i deesan yahay moho kor u qaada timihi markasto ku duub ma dhagtaaniti ya iga cishto hurda la socda timaha aan qorax qorax maxaa ugu dhigtaa timaha korsas markii uu kuuso dhigaha iska siiba badnaana aan dhagdhaga waa igu jiraa fahamteen hadana waxaan ku sii xiga eyelashes ka aan iska siiba eyelashes ka markii iska siiba ayaa aad u jecelaan ani maxaa yeelay indhaha mar way xanuunjiyaa makeup kale noo dhiman hada makeup kana maxaa isku gudtiisara horta laatay aan yitusa skin care keega waa kana majeeda baa xulgaana ku soo shubtay waa kana saas soo keya iyo vaseline aan igu jiraa hadana majeeda bandaan haa inta aso qaadana waa duuba taas markii uu duumo madaxaan ugu xirtaa maxay yeelay timaha ina saabuunta si galo maro maaha laakiin fooda hortada ina oo nadiifiyo jacayl maxay yeelay mararka badnaan makeup ka iga galay taas ma sameeyna hada koob xaga bilaawa makeup ina iska tiro makeup remover nam isticmaali dadka badnaan makeup remover isticmaalaan oo saan amal waay bacay ku jirtaa maaha ani laakiin makeup remover kaas ina isticmaalo adi hal sano miya hal sano iyo bar amal ay u dambeeyay maxay yeelay makeup remover kaas iti indhaha waa i horiya markii oo saan u isticmaalo oo iska tiro makeup ka jirka waay cuncunaa ma jacayl ani waxaan maleynaa inaa allergic waahay bedelkii makeup remover aan isticmaalo waxaan isticmaalaa saliid saliid qumbo ama saliidaha oo khafiifka isticmaali kartaa makeupka sida oo iska tirtid maanta laakiin laba noocaan iyo tusaa okay nooca oo zaa'id ugu jeclaa maalmahan iyo ku heesto waxa waaye noocaan iyo kambaniga oo pharmacy la dhahay waaye kanetina waxa waaye sweet apple clean makeup melt away makeupka iska dhilaalinaa saasaa laga wadaa run haddii ni sheego kama biga dhamaan rabaa saana soo ikiyahay laakiin ku cusuba maanta dalbadi oo iimaan doono mar dhow kana saliid camal waa laakiin saliid caadi ma wax kale ay ku soo dareen fahamti si isku fududaad ina makeupka oo iska kiti tirtid markii dawalka oo korsaan ugu furtid qorax waa geedkan iyo si loo soo sameeyo laakiin wax yar ani waa igu khaalsan yahay waa dhameera waa mjeeda wax yar ay soo heri khaandadii yariista oo kusoo qaada waa jalaasada oo nairobi camal oo kusoo xasuustaa walaahaykan halhaas camal aa soo qaada waxaan igiilow inaan ii sheego baaquli oo halhaan camal ah bii kuleel aan kusoo shubti oo ku guwaaya camal laakiin aguwaninya inaa guwatid ma loo baahna baaquligaasiitni wejiga ku dhaqanaa muqshisha waxaan dhan ku sameeyaa mar kasto laakiin hadda inaan ii tusaaro waana nooc kalena ku imaadaa saliida oo ni sheegaya kambanigaaniti kambani kale waaye oo fourth rail lahaayo saanas okiya kanna saliid waaye asi kan laakiin waxaas la imaanaa kan oo magaciisi oo gacanta ku shubanaysid saliid oo khafiif waaye kan asine kan badnaa waa isticmaala majeeda asine waa dhamaarowaa laakiin kanaa amaalmahaaniti zaa'id ugu haastaa halhaas camalaa soo qaadaa waxaa rabtaa inaa wejiga dhan oo marisidid markii gacanta oo saan ugu rogtidne saliid isku bedelaa saliid khumba camal waa aday cala kulaxaad saana usii marina wejiga adi halkoo daqiiq camal isku qaadana saa marinaysa ana indhaha majecli ina sii galo mafahamti qoortan waxaa marinooyaa makeupka a qoorta marsada maho hadaati majeeda makeupka arkoo siino teeda kale waxaa wataa shukmaaniga oo yariiska bii hadaati nitusaay oo ku dhex rida maxaa yeela waxa u baahanahay indhaha markii dhamoujiyo inaa oo ka tirtiro mararka qaarna waxaa isticmaalaa geedkaaneedi geedkaana shukmaaniga camal isku fiican yahay geedkan laakin waxaa isku fiican yahay saliidaas maba u baahantid bibii kuleel hadii oo ku dhex ridid wax yar biyaa ku reebay geedkaas buunyo camal waaye wejiga ku titiray waan itusi lahay laakiin hadiba ni itusi kar maxaa yeelay saliidaa wejiga marsada kastaan hadda indhaha asii marina shukmaaniga oo biyaha leh asoo qaada wuu kusii tirtirinahay saliid oo wejiga imarsan laakiin tufaax camal isku carfaadi waaka helay shukmaanigana indhaha ku bilaaba maxaa yeelay indhaha saliidna si galma jecli ani way xanuuna indhihii xaadana wasaq ina oo ka qaada jeclaa maxaa yeelay deed waan ii sheegi makeupka waa igalaana hada saliid dhan hadii oo ciisi oo makeupka ku tirtiraysina iska ilaalisid waa maxaa yeelay indhaha waxaa laga yaabaa ina isku xanuuno wasaq waa mujeedin makeupka zaa'id is wasaqsan yahay qoortana waa iska igtitiraa geedkan anii tusa hadayaa si loo isticmaalaa geedkaneeta shukmaaniga hadaa ka fiican mujeeda biyo la subaanya
saliid mu baahno diirad iyo soo gade kartiin meel haasiid meel kasta lagu gada mid jeeda wili makeup kala ay ku soo baxay hada makeup ugu tiray ma aha inday wax yar hada wasaamiyay isnaqdi ma hayali saliid waayno asas ka dhigoosa waxa soo qaadayna hada Fenty Beauty kan hada waa cusub yaaki kala way dhameey saabuunta bujiga lagu dhaqay way mar dhawaa dalbadi kam gacis waxa way Toro cleanser sana soo kiya aaga weenku way I think aakiriisna waxa sa sana la fura جيت كان زائد سعر فوجع لها فانتي بيوري وحيدا صابون تن وجهك سانا أبسي مريا أني صابون تان أمركي قد ماتو صابون تان أباك أب أهان أهاستا صابون كلاوا وحير لكن كما إسكر قيسين يا فانتي كذا لو أتني شن دولار ميا كان تيجي ماك سك سوقتي شن دولار ميا أكسب حي كاس مركز يقد ماتو إنتي كو كل كدل بناء كنا إسك استعمالا هاد صابون سامع مها وجهي وإسك سوق لخا وني سولاونا أوكي خيار تو أركوسين هاد وجهي وإسك سوق لخا نام وجهي ودل دلال ويا ما شاء الله ده شكرا ماني جاني تو عك وهدات صديا صدم أو وجهي إسك أكتر wujigana dead skin ka markii ka hoqay waxa isticmaala Huda Beauty Wishful Kaneti Yo Glow Y Scrub Y kulli scrub Y Kaneti ne waxa waa scrub color Y oo Huda Beauty eh kana waxa waa scrub color Y scrub oo baanta hal nooc oo baanta aan laakiin saddex nooc ah hasta maxay leh aniga ku hasta scrubka kana maalmahaneeti zaad u isticmaala marar ka qaar oo isku khasa lawo خلاص عملها وبعدها استيب كاني تهوينكي مسمية يعني فهمتين ما انتي مكي اخوة صناعة اسمية ما عالين كاستا نمكو في يعني انا اسكرابك ويجيك اكو حوق تيت محايا لها دوك الويجيك اغا انا نبرأس كاسو بحو حاسا لقيا با وحلو باين ويجي دان انا سيدح جير اما افر جير هدي اوغو بادتو افر جير انا او اسكرابك سميسيت حتى واني تو سويا لي لكن انا هوينكي واني شايك سام سميس واحد يا سمية ما عندي كل ليب هالمر واسمي اداتي يا سمية ويجيك اخويا مركي سيهي ملو تلقني انا سميسيت ويجيك مركي او اسقلي سنيا هيا في عن aan markii qabaysana waxa u sameeyaa geedkan bicolor markii ku qaysatid wajiga dhan oo ku furmaa ma aha xidiyasha dhan waa furan yahay hadii rabtid inaa wajiga wasakh dhan ka saartid markaas aa ugu fiican ma fahamti markaas aa saas u maraya ani waxa yar saan ku hoq geedkan inta waxa way sokor sokor amal way dadaa jiraaba oo guriga ku sameeystaan geedkan aan laakiin ku sameeysi kari ma fahamti saas dhan u dhiranihi saan inaa wasakh ugu bixisa loo baahan yahay wajiga hada markaa la soo dhaqaa mujeedin wasakh yaa waxa dhan wasakh way wajiga iska soo dhaqaa waani soo laawana kareem ama tinaynahay okay akhyaar tawani soo laa tahadana shukumaan adna waxa jecelahay mise ina oo wajigeega wasakh ama makeup hadii oo kuraawe ina ka arkaa jecelahay ma ogi inay shukumaaniga wajiga si isticmaashin ani laakin sunoy badan ka hor abilaabina oo wajiga biyaha saan ugu khaado hadii oo ku rugtid waxa waa ciyooba duqoween fahamti iska dhaafsas rugitaanka ma ku fiicno saan la ugu riix wajiga jidda waxaan ogahay ina gabdhaha ciyoob duqoowaan ina jecelaan yidkan promiin ina maxay ice cream amal way فازلين عمل واي زايدة اوغو هلو يعني افكا عرفت فازلين عمر صدا انتي كارينكا وقود بين محايا لافكي زايدة سخلالا حدنا حاسو خادنا جيت كانيتي كاين بادز اما كاين راونز ايا لو يقيانا سيدانا ناسو اوكي هاي اسبوني عط او بريك ايه واي مجدا بحاسو خادنا جيت كانيتي فنتي بيوري فات وارر واي جيت كانيتي تونر واي سانا سو اوكي هاي كم فنتي بيوري نا وجعلا سكين كير كيت سلو فراي وحيارا انت كسو شوا wujigaana ku sii tartara kan alcohol amal waay makeup ka wujiga wadi wax yar isku guheere markii dhaqdi kadib askaasi tartara hadaatin waan sheegina oo jirka hoostiisa xidiyasha dhan aska furmaayo markii bii kulal wujiga ku dhaqdid ma aha wasakhana kama ka tartara xidiyasha saatiina waa dhujina hado kale si wasakh kale jirkaaga isu gelin isbuunyahan ee raxiis waa Walmart ama Target waa laga helaa ama dukaanyaasha kale makeup ka dhan iska tartara ma aha laakiin wili wasakh waa arkoosiina wax yar wasakh ka soo baxay hada wujiga wax yar waa dhagdhigta mooya جيت كانت او بوكس كعبدك سو بحي زايد سو في عيهم بازلين عمل واي هاي سو واحدي بناك بركي او بحايا فنتي سكين واي ما تقدم حاول هاي فنتي بيري فتانا سو بحام جيدين كان حواي موشترايزر كيادا واي ام كريم كيادا او ويجيك مركي اسكت اخذيد او مرتينيتد واي او ويجيك كخلي جنينين ويجيك اسكو نوريا كان لاكي محاكو جرا SPF SPF كان خورح دم جيدا اسكا عاونا كريم كان وكو اماذا SPF كلاكي ان كريم كان محا جعلا سو واحدي ميلا مركي او بحايا او بنانك خورح دا اكتيس اذا امر صدا محيال او بحانتا هديك المجيدا جير كاغا قرحة دامج كريني ما نكوفي يعني قرحة بضان لكن هوينكي ميل مكي بسعونين أني وقرحة إس أركيني كنا مرصدا كنا هو دبيوري وشفول واي كرين كالو واي أسي اسكو ميت عمل واي لكن كاسيتي وحاكو جرا كان قرحة كعلينايو كان قرحة كبتبادينايو كان ku jiro ma fahamtin kan subaxdii hadii marsaneysid waxa u baahan tahay kareen kale ama spray kale oo qoraxda ka badbaadinaya u baahan tahay laba waxna isku marsatid waay kan fantina hal wax la waamjeeda saanas uu okay fior fior amlo su arfa kan sareen kan zaaid wab ku haastaa bani sheegay daati waxa yar gacanta saan u marina toner kam ki mariyo wijiga
kareega ku xajiya wajigana waa ku masaajeeya waa ku riixaa ku dhahay haddii wax yar u baahannahay waa ku naqanaa indhaha hoostiisana waa mariya indhaha hoostiisa jirkiisa zaa-id isu qabaysan yahay ciyabna waa duqooba waxaa jira kareen oo indhaha hoostiisa keliya loogu talgalay kareenkaas waa astaani laakiin badnaa ma marsaday maxaa yeele waxaa maqlay kareenkaas iyo kareenka oo wajiga hadda marsana oo isku midle waaye dad kale ku khayaanaan waa iska dhaafay amarka hal mara todobo ama sideed kareen oo indhaha la marsanayo oo isku kambani ahayn aan soo gatay inaa baroobay oo tijaabiyo kareenka markii marsanayo waxaa jeclaa inaa si fiican ugu daliigo wejiga si fiican ugu masaajeeyo indhaha hoostiisa badnaan kareen markii marsanaysa dadka waxay dhahaan fartaneti saan ugu riixle a ku jiidin ani laakiin wiili ma baranin oo ku jiidaa siyadaata ushukmaanigni sheegaya camal waano haddii gacanta ku jiidid indhaha hoostiisa ciyoobaha aaska duqowa marabta isaas ma aha saanaa lagu riixa kareenka isasa ku fiican an laakiin ilaa adaba baranooya because ma u baranin ma aha ani waxaa u bartay inaa ku jiida labadoo daqiiqa camal markii si fiican ugu daliigo ani markaasa joojiya teeda kale hadeed sheekaday nin wadi waaba ilowbe haa waxaan sheegi lahaa dadkaas inaa isku jir qawin maaha jirka aan ka hadlayana waxaa wejiga jirkiisa wejigana badnaan afar noocaa jira wejiga nooca koowaad waxaa waaye wejiga oo markasta qaleysan mafahamteen dadaa jiraa oo wejigooda qaleel keliya ah waxay u baahan yihiin saliid inaa wejiga marsadaan ama kareen wejiga oo dhildhilaaliyayo oo waxyar saliida kusoo celinayo dadaa jiraa wejigooda dhan saliid mafahamteen dadkaaseed saliid wejigooda ma u fiicnayaa okay maxaa yeele saliida kuu badinaa leh waxaa ku fiican inaa oosu gadatid maxaa la dhahayo magaciis waa iga dhumabe kareemka oo biyaha laga sameeyey haddii isdhawasin kareem ma jiro oo biyo laga sameeyey haa waa jiraa inaa raadsatini waaye okay adii dantaadaa ku jirtaa ma fahamti wejigaa saliidadis yahay kareem oo jaal inaa soo raadsatid waaye jirkaaga hoostiisna ma u fiicno saliid haddii kusii dartid wejigaa saliidadis yahay intaa misibni soo saara kareen oo jaal ama kareen oo biyo laga sameeyey soo raadso okay laba nooca gahaad laba nooca soo hirtid nooca kalena waxaawaaye noocoo jirkeega camal waaye hadda wejigeega majeeda foolka iyo sankeega iyo afka wareegiisa a saliid badan isoo baxaa halaa kale zaa-idaas uu injegsan yahay an jirkeega waxyar dhib waa inaa oo kareen loo helo maxaa yeelay nus iyo nus waaye maaho laakiin kareenkan aahuda isoo sameysa ma fahamti waxyar saliida kuraban waxyarna biyo iyo jaal camal waa isku lab soo wejigaaga dhooti inaa oo saliid zaa-id isnaqani oo zaa-idna as u injegin dadka afaraadna waxaa waaye dadka ugu lakisan waaye dadka jirkooda dhan oo caadi yihiin waay saliid maka soo baxaa dry zaa-id ma ahan ilaahs isku abuuri waaye kareenkaas waa iska marsan karaan dadkaaseti laki waaye ma fahamti ilaahay wejigaas kusoo sadaqeeyo calaa kul xaal ankan hadda waa barooway ice creamkan zaa-idaas u carfooya waabaka heelabe kan anaa iska ceshanaa vaselina afka iska mariya ama carmaxna waa iska mariya mararka qaar waxyar saanas wakiya majeedin hadda calaa kul xaal skin kareka meesha kusoo gabagabeynaa asxaabta zaa-ida umahadsantihi maanta kista oo ifiirsateen insha allah mar kale is arkeynaa khayraa ni rajeynaa babay.